inta badan Soomaalida ku dhaqan gudaha iyo dibadda ayaa baraha bulshada si weyn ugu hadalhaya kadib markii ay maqleen warka ku aadan in Ilhan Cumar ay la aqalgashay isla markaana ay guursatay nin kale oo Tim Minet ee u dhashay dalkaasi Mareykanka. Warbaahinta Focus News ee dalka Mareykanka ayaa iyadu ku warantay in xildhibaaneed Ilhan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongreeska ee dalka Mareykanka lagana soo doorto magaalada Minnesota ay shaacisay inay aqalgashay. Ilhan ayaa barteeda Instagramka waxay soo dhigtay sawir. Waxay soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Tim Minet. Tim ayaa horey u ahaa la taliyaha Ilhan Cumar ee arrimaha siyaasadda. Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaanu ku nahay nolosha. Waa barako, alxamdulillah, ayay Ilhan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Instagramka. Xiriirka u dhexeeyay Ilhan Cumar iyo Minet ayaa soo shacbaxay sanadkii la soo dhaafay 2019-kii kadib markii xaaskii ay wada joogeen Minet oo lagu magacaabo Beth Minet oo 50 sano jira ay iyadu furiin dalbatay. Minet ayaana Ilhan Cumar haatan u qaabilsan arrimaha dhanka doorashooyinka. Warbaahinta Focus News ayaa ku soo warantay sidoo kale in xaaska Minet ay iyadu dalbatay furiin kadib markii ay tuuntay in saygeeda uu xiriir jacayl la leeyahay Ilhan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadii hore 2019-kii Ilhan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi. Saddex caruur ayayna isu dhaleen oo laba ka mid ah ay gabdho yihiin, waxaana dhowaan Xirsi uu ku aqalgalay dalka Soomaaliya. Xiriirkeena guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn, sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadii ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhan Cumar. Waxayna Ilhan sheegtay xilligaasi in ay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta, waxaanay maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajir ah loogu wada hayo saddexda caruur ay isu dhaleen. Saddexda caruur ayaa mid ka mid ah iyadu qaangaar ah. Haddaba waa kuma Tim Minet? Tim ayaa dhashay sanadkii 1918-kii, waa 93 sano jir u dhashay dalkaasi Mareykanka, isla markaana haysta diinta Kristinka. Waxaana wax ku bartay jaamacadda New York ee dalkaasi. Bartiisa Lin Kadlin ayuu ku xusay in sanadihii 2001 ilaa 2002 uu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee dalka Koonfurta Afrika. Waxa uu soo bartay culuunta siyaasadda oo uu ka qalinjibiyey sanadkii 2003-dii, wixii intaa ka dambeeyeyna waxa uu la soo shaqeeyey hay-ad la yiraahdo Alliance of Justice ka hor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horey u soo maray guur, waxaana ay wada joogeen Islaanta 50 sano jirada Beth Jordan Minet, taasoo markii dambe iyadu dalbatay furiin maadaama ay ku tuhmaysay saygeedii inuu xiriir jacayl la leeyahay Ilhan Cumar oo ugu dambeyntii iminka uu guursaday. Minet waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istaraatiijiyada ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shacbixintoodii. Inkastoo aan la garanaynin waxa uu shirkadaasi ka yahay, ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey Ilhan Cumar, waxa uu Ilhan u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegaa inuu yahay la taliyaheedii arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay LinkedIn, Tim waxa uu ku takhasusay sidii ay xubnaha Kongreeska musharaxiinta u tartamaya xilalka heedaha samafalka ay ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group ayaa qabata hawlo ay ka mid yihiin shacbixinta, xayeysiinta, qaabaynta, cilmi baarista iyo dhaqaale ururinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ilhan Cumar ay lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadii 2018-kii. Lacagahaas oo lagu qaban jiray la talinta dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ololaheeda doorashada. Minet waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doortay Minnesota, kuwa oo uu ka mid yahay Keith Ellison oo horey u soo qabtay xilka Ilhan ay hadda hayso. Tim Minet iyo xaaskiisii ayaa kala tagay sanadii la soo dhaafay 2019-kii kadib markii ay sheegtay inay ku tuhmaysay inuu xiriir la leeyahay Ilhan Cumar. Warbaahinta Focus News ayaa ku warantay in xaaska Minet ay dalbatay furiin kadib markii ay tuuntay in saygeeda uu xiriir jacayl la leeyahay Ilhan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadii hore Ilhan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi. Saddex caruur ah ayayna isu dhaleen Xirsi, isagoo dhowaan ku aqalgalay dalka Soomaaliya. Waxaan soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquul ah oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona, ayna anfici doona, aan ahayn maala yacni comedy waa samaynaynaa qosol, laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheegno.
oh.